kulanti wanaagsan asxaabtayda ku soo dhawaada qaybtii 18aad ee sheekadii filanwaa dhagaystayaal haddii ay tahay markii idin kugu horeysay channelkan subscribe gareeya gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan filanwaa like ta saara sina share gareeya si asxaabtiinuna ay idin la wadaagaan ninkii baasha ahaa arrinna way ku xumaatay xaaladiisuna caadi maaha waxa la jooga saaxiibkii dibindaabiyo waxayna qorsheynayaan sidii ay ugu tagi lahayn gabadhiisa baan ahaa maadaama xaalku oo maalinba maalinta ka sii dambaysa uu sii adkaanayo yaa qaan waxa la maqli jiri jacayl fulay galay ma fududano nin fulay ee jacayl haddiis galo weligiis ma guulaysahay ani aadal rabi sabaad nyaanyo maalin cadan kala tuuri lahayd dhanno yaqniyo meesha fadhin go'aan cad gaarno ani maanta wixii ka dambeeyo shaqaday dhanba waa iga habsaantaa ku dhawaa kaahira niyow adiga iska joog aniga hadda waxaan rabaa inaan sabaad u tago oo aan la kulmo weliba aan la soo sheekaysto aabaheedna waa nin xaalkiisa ilaahay ogyahay laakiin aniga waa dhaqaaqayaa waana u tagayaa sabaad ani waxaa lee ku dhihi lahay aw tegin hadda mininkaas haddii tagtid dhib lee kaa soo gaaray si kaloo caqliya loo baahanya loo tago maxaa jira hadda gabarteeda la soofo kataa lagaa reebay haddii hadda tagtid dhib lee kaa soo gaara maan dhaaf ma keelaysid may waa aadayaa iska dhaaf howl adiga kuu taalla maahan hadda ayaana aadaya waxay go'aansadeen inay israacaan oo gurigiisabaa tagaan sabaad laftigeeda dhinaceeda ayaa murugadu ay ka haysataa maalmahana saaxiibkeed baasha in dhamay saarin waxaan sameeyay ma aqaano baasha waa iska maqan yahay sidii maalintii aniga isaga il isma saarinba waa yaabanahay waxaa taas ka sii daran aabbo ayaantan waa dhaarsan yahay ma aqaan go-aankiisa wuxuu yahay inuu kolley wuxuu rabaa wadaadkii uu wata igu daro ninkaas duqaan aniga nafsadeeda maba ogol raalli kama iyo marka waxaan sameeyay ma aqaano yaaba haysto yaa waay haa sabaad baashi waay هاي باش هذا كيف فكرة بسوق يا أخي والله دومشان كومي أنا حافظين فريسة هرتا سلطة هذا في عنتها سلا فريسة دقي أباها دون وي ماذا كور معنا ما أنا سلطة هرتا هذا عاف ما تكا يجور أنا هذا ما يسأركن أيام تان وحلا يا بنها سبت قلت هذا مرة البرنامج عايش معنا ما لها باش سلا صادين وحول بوحلين بالله ويدمات وحول بوحي دعايا وقتي لو قلت لك مركز طبعا نوم قرنين ما أنت إسراعيني inaan isoo mehersano marka wax aanan qornay anaga ma samayn karno anaga waa iska hadlaynaa ma ogi awood weyna ka sarreysaa laakiin sabaad yaa umalaynaysaa aabbaha in lala kaashan karo oo arrintaada lagala hadli karo runtii aabahay waa madax adag yahay mar walba dadka jecel waa go-aan ku qaata inuu ku dhaqaaqo marka kuma dhihi karo qofkaas aabahay lala kaashan karaa tida kale aaba qorshihiisa waa sidii aan kuu sheegay ogeyd wadaadkii oo 80 jirka ahaa oogle uu wadaa weli wuxuun rabaa duqaas inuu igu daro marka dabcan aniga aadaan u laacsanaabay adankaa sugaaya talo iyo wixii ay igu biirin karto marka kulli adaa lagaa rabaa wixii talaa niyo adigana ayaanta waa iska maqnayd oo waa iska mashquushay maxaa marka hadda talaayo ahaysa adiga tala ahaysiinba meeshaa ma taalano maxaa jira hadda abaabaha duqoo kalaas ku sii usna gabaree la sii duq oo 65 jir ama 70 jir oo gabar 20 jir la sii sidee loo qaada warkaas koo dhici kara maaha inaad go-aan gaartiin la ila fiicaana galabto haddii go-aan gaari weysiina waxaa laynii sheegaa in muxuu ahay dhalafaanta lagu bedelayo camal waa la kala bedelayaan ku dhahay sabaadna waxaa lasii rabaa duqii oo us naftirkiisa carabkiisa amalays inays jareehay oo oogle la dhahay aa lasii rabaa abaabahaana gabartoole waxaa loo soo wadaha ku iri si u taale haddii aragtid diifkabaa iska titireyna ku dhahay وريا دبندابي أباي وحنا كشيء أنا أباي وحول بويا أبابا لوات سنة ما جرت عليه بكجوكت أبه وحنا عشان هذا دان كاسام يلاس بحسربا إليش كوك بدش تطالع هدي أركتب وحاول مدان كوري 8 سنة إلي وحولينا كداي بقيت بقنتد وإسكو دقينا كداي وصلاك مركز أركو مركز أورجرا دبندابي أباي كله وأباي يعني حولنا كمشي كرو لكن رالي أكو تامو إن جبر كلاس أباك كوك بدشت horta aabbahay dooqiisu leeyahay waa nin jira waxna waa guursan karaa taas wax problema ma lahan
laakiinse aniga ogle ma guursan karo anoo baashi u jeeda taladaas waxay u taalaa baashi waa inuu asiga go-aan gaaraa waxay la tahay aniga inaan meeshaan odayaal kale inaan inta la kaashano aabbahay inaan markaan runta u sheego sabaad aan gurigeena usoo diro oo aabbahay ay is arkaan aniga markaan fursad kale oo ii furan habeereeta ma jirto haddaan fursad kale oo aan mar kale aan ku fakana aan raadinin aad u mahadsan tahay baashi waa fikrad aad u fiican inaad aabbaha runta u sheegto oo aabbaha iyo aabbaha is arkaan laga yaabaa inuu waa la yimid yaa waay farsabaad wariyaa iga far wariyaa ayay aabba waaye aabbaha ima fiican tahay ninkan maxaa ku kan unuka diriskayna mar kasto baashiyaa lagu dhahay ayamaanaa ku dhahay adna waa iska soo gelay duqmuridaa wariyaa dhegaysta ninkaa muujada mininkaa soo gelina dhahay anoo dhahay la soo galina gabartaa keenta warkeyga maqla gabartaa keenta mininkaan mar kale ha ii imaanin mininino aniga baashi loo sheeg anaa dirisanahay waa la isoo gali miya warkii maala wada haddane maya ani gaxwo jamra liu soo kaa dhiba kuu soo qaaday wariyaa sabaad aabbo maxaa waay wiilishaa meeshaan joogaan wariyaa aabbo wiilka waa soo salaamayeen wariyaa ani maxaan ku leeyahay wariyaa ma ha ii keeni muqdhiina suuqni malaw muqdhiina wariyaa aabbo waa iska dhurbaaxaysa adigana waxaan sameeya ma aqaano hasha kale uu naqa ku dhahay dadkan waa soo salaamaya hasha kale uu naqa anoo dhahay soo gelinay soo gelisino hasha kale uu naqa ku dhahay haddii kale ma yeelayso cod shimbir warkeyga maqal baaska dhan adi waay waxa fitna ani gaxwo jamra la ku keeni waa la hadlaa ilaahay iyo rasuulka naftirkaan waa ka takhalusa ani gaxwo jamrada ku keeni ma dhirbaax waxba ii keeni imooda minikayga baxday hadda imooda aw kashi duqmurid waxaa kaloo farin igu soo kaa fari ani iska dila diirabtid ana adeerkaya tahay oogla farin igu soo kaa farino ya duq oogla farinaas igu soo kaa fari yaa ku baraada oogla maxaa jira ninkii gabartaa siismao intees jooga had aawi oogla waxaa isku yidhi gabartiiya imaatay dhar cusub oo loo geliya soo dhiibaas yidhi waa ogahay dharki kahe dahabaan u iibay weli dhar iska dhaaf dahabaan u iibay sax waay bii sheegay katiinad haddina ani sii qaadaa rabaa هذا مخالص انا جهه انا لقيت جهه قبلت ولا ما كان انا قبلت ناس واكل ربا ويا صعد يريد من كي مو انا كنت الماما قرت انا دقيس بعد هاي قبرت معاك هاي سيلو قرحويا لا هاي دق مريد يا طاي انا صارك 8 سنه لهم قرم العولنا كداي اذا بوقاتي بقنتي سيسكو دقيين هل سنه ديفا كسعده هاي سمع maxaa xayeysiga sheegayst war hal sano ka diifsaya ku dhahay aniga xayeys hadii tahay gabadheeda leen ka cashaa war ma jira meesha war diifa balanteen saas ma diifa aniga gabar oo diif ku sacad ii keenaa miya waxaa siri gabartee hataa gabar weyn maxaa siri 60 lama sana oo la jirtaa siri 60 lama sana ma qaadaha aniga warkaas war aan qaadahay miya adle ku taala gabartaa sabaad aad bu ku bedelo sido adi 7 jirtaa 60 lama sana meeq sana ka weyntahay tami 3 sana camal ba ka weyntahay baad wariyaha horta warkeyga maqal adiga hanuuna cayaar suuq tahay waxaa yeelaysaa aniga gabadhaas waa la isii xaaskaygana waaye wax ma ka sheegi kartid ee waxaa yeelaysaa cayaar suuq yaa minikayga imad gabadha waxay baadiye oo ali waay wariyaa sax wariyaa imaad wariyaa weli waxaa la joogaa gurigii xaaji muriidi waxaana lagu muransan yahay goorta gabdhaha la isi siinayo waana ta sheekadu ay u socotay ogle iyo dirir iyo muriidi war yaa dirirow ogle war xaaji muriidi maxaa tiri magaciisi muriidi saafi baa la yidhaah war anigu saafiga anigu ma dirine magac kale horta ma weydiisa waa aabihiisa adigu maad weydiisid maya adaa iga fara dhuudhuuban arrimahaas oo kale oo hadda ma weydiiyaa weydii sheekh maxamed haye dirir sheekh maxamed haye aabbaha magaciisa maxaa la yidhaah yaa aabbaha magaciisa maxaa la yidhaah aabbaha baan ku ani aabahayga saafi muriid saafi yaa lidhaa mukudhino ani saafi muriid saafi baan kudhay aabahayga saafi maho saafi waa walaasha waan gartay aabba magaciisaan ku weydiiyey oo maanta dhan waxay ushoshooraysen kaas masaay maya magacdi baa la rabaa in si fiican la isula qaado yak arrintan ayuu naga dhameeya yak waan hayrosi yaktal caley yaktirir yakay ogle hay saway sheekh maxamed warkiisu waa cad yahay war waxaan ku eri saafi buu ku biyo shubtay hadda waaye odayaashii dalkeen saafi ma loo sheegi karaa ila gabadhi waa bixelaynaa ninka lagu xeray magicii baa nala leeyahay adiga dal maxaa kaa galay
gabadha adiga sooma dhalin waa sax anaa dhalay hadda anna adeerkeed baan haysii oo gaalay abtiyaasheed hadday maqlaan nin la yidhaa saafi ayaa gabadhii lagu daray sidee yeelaya gabadhu ma abti bay ku abtirsanaysaa maya adeerkeed iyo abeed waa dhammaatay gabadha siin ninka maya hadda goormaan ka dhignaa waaya arrinta gabdhaha isisiinta sheekh maxamed haye anigu adiga iyo oogle dhexdiina waan ku wareeray haye hadda wuxuu leeyahay waa kana waan baxaynaa buu leeyahay intee loo baxaa maana aqaano waan baxaynaa buu leeyahay waaye usina war waaye anna waxaan rabaa gabadha hadda in la nikaaxo warkaan hadda in la dhammeeyaa la rabaa oo kale maxaa duugaysaa adiga maxaa dabooleysaa aniga gabadha alii tusa biciyow aan arka horta gabadha gabadhi waa joogtaa waa arkaysaa waa gabadh 20 jir weeye gabadhu lama leef aku dhabo runtiis weeye gabadha curuddiis weeye 20 jir ha ahata aniga tayda 20 jir waay gabadha isweedaarsan wixii nikaaxi hala sameeya alla kala guuro 2 sano ma jirto gabadhu 2 jir maaha 20 ma jirto war waa curuddiisaan ku yiri laa ilaaha ila allah muhammad rasuulullah sallallahu alayhi wasallam ani waa gacan gali 20 jir ma aho gabadha 20 jir ma aho war gabadhu gabar weyn maaha fariid kontonka ma aqaan meeqaa la jirtaa oogle oo konton may jirtaabo war 15 baan ku yiri waxaa yeelaysin aniga xaalkiina ma kasooyi kowdhe sheekh maxamed waxaan idinka aduduugo haysin inaad soo faafagtiin le fiican oogle adigu ma tii weyneed baad siida mase tii yarayd tii yarayd baan siiyey sheekh maxamed haye tan yar waa 21 jir weeye ha saasaan rabaa aniga maahane waxaa warkaan idinka 60kan la sheegoy 21 jir weliba geela shubaysa weeye ya geela waa shubaysa haddii loo baahdo geel yaa u dhiibridha idinka naag ani aan aroosoy geel yaa idin dari war gabadha geel hadda ma jirta gurigay joogtaa iyo geelaad kusoo wareerisaan mas gabadh oo geel kusoo wareerti waay ana kasoo anaa xalay maraa la sheekaysanayay haye waxaan dhahay nin saaxiibkeeya haye oo maxamed saafi la yidhaahdo haye ayaa lagu siiyey baan idhi haye ma farxino waxay tiri haye waxaan rabaa bay tiri inaan arko waxay tiri ninka geel ma leeyahay genti adhawo anna waxaan idhi digaag buu leeyahay sax waxay tiri haye reer kale miyuu leeyahay maya markaasaan idhi 3 baa u joogto 4 baad ku tahay laa ilaaha ila allah qaybtii 11 ee sheekadii filanwaa intaa haynoo joogto dhegaystayaal haddii ay tahay markiidii kugu horraysay channelkan subscribe gareeya kambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan filanwaa like-ta saara siina sheergareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan